odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka galbeedka magaalada Berbera ayaa qaylodhaan ka muujiyey dhuldaaqsameedka Xeero oo la sheegay dad shacab ah inay si sharci darro ah dhismayaal uga hirgeliyeen. Waxaa warbixintan magaalada Berbera nooga soo diray wariye Axmed Siciid. Qaar ka tirsan cunqaasha iyo waxgaradka deegaanka galbeed ee magaalada Berbera ayaa cabasho xoogan ka muujiyey oo qaawano lagu hayo dhuldaaqsimeedka deegaanka Xeedho oo ku taal xeebta galbeed ee magaalada Berbera, qiyaas ahaan u jirta 30 kilomitir, halkaasi oo laga sameeyey dhismayaal iyo seesa sharci darro ah oo laga hirgeliyey deegaankaasi Xeedho, waana kuwan iyagu cabashadooda ka hadlaya. Maanta halkan kaga hadlayna aanu u nimi oo aan kala hadlayna madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Siiraanyo inaanu meesha aanu nimi xoolo daaqeenkii dadweynaha ay tahay oo seesaska laga sameeyeyna aan taamdu taagnaa ay tahay, taasaan u sheegayna haddii waxba aad ka qaban waayo laga qaban waayoona oo degdeg wax looga qaban waayona isku dhac weyn hadhowta laga garnaqi doonaa ay ka dhici doonto. Cadays waana dhulkii xoolo daaqeenka ahaa ee dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha Soomaaliland ay ku naaloon jirtay deegaankeedii xoolo daaqi jireen oo maanta arkaysaan in laga samaystay seesas waaweyn oo dhowr kilomitir meel walba gaadhayso oo la isku joojinayo magaaladii markii la soo mariyey miyigiina la yimid. Waxaan u sheegaynaa maamulka ay qusayso maayirka iyo bada saabka iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliland ilaa madaxweynaha aan gaarsiinayno inaanay hayn dhulkan dhul deegaan ah amba magaalo ah ee ay tahay dhul daaqsimeed aan looga baahnayn magaalo. Dadkii xoolo daaqeenka ambarka loogu taga miyigii xoolaha ma magaaladeenu keenaa. waxaan qusayso madaxweynaha Axmed Maxamed Siiraanyo wasiirka daaqanka haddee beedma gobolka saaxil madaxdeeda waanu u sheegaynaa anugu waxaan ahay nin sagaashan jira, waxaan ahay hayr maanka dargudle seeska aanu maanta taagannahay ilaa dhay moole wuu isku joogaa ilaa dargudle wuu isku joogaa. Haddii abayd maayo haddii aan degdeg meeshaa loo imanin oo dargudle la iman oo arac cadaysa la iman oo seesaska la arag wax ka xun baa ka dhici doona baanu leenahay. Xoolo daaqeen cid ku arkaynaa aan lagu soo baxnay oo maanta kaga hadlaynaa in dhulkii xoolo daaqeenka ahaa ee geel iyo arag iyo xoolo intaba ay noo joogeen ay ummadda u joogeen in maanta magaalo loo soo raray. Magaaladaasuna waxaanu dhacayso oonu ogol lahayn maaha. waxaan u sheegaynaa maamulka gobolka saaxiib ilaahay gobollaheed degmo in si degdeg si degdeg wax looga qabto. Sidan aynu taagannay waa deegaankii arac cadayso, waana dhul xoolo daaqeen ah. waxaa laga sameeyey seesaska waaweyn ee aragtaan waxa weeye waxaan la qaadan karin oo aan la aqbali karin dhulkii xooluhu daaqayeen ee deegaanka xoolo daaqsiinka ahaa in laga sameeyo seesas waaweyn dad reer miyi oo aan la garanayn ay si sharci darro ah dadka u iibiyeen. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha ciddii ay qusayso waxaan ku codsanaynaa in arrintaasi degdeg wax looga qabto oo wax cidan la cidan u ogolay inay degto ama inay sees ka dhigto ama inay magaalo ka dhigtaan maba jirtaaba yaraatay, waayo waa dhulkii xooluhu ay ku noolaayeen. marka waxa weeye arrintaasi degdeg wax looga qabto. meelka aynu joogna waxa weeye waxay ka tirsan tahay in arac cadays meesha la yidhaaho ninkadeni garanayaaba uu garan doonaa kaan haru maqlana imika ha maqlo waxa weeye dhul xoolo daaqeena dhul xoolo daaqeena weeye dhulka aynu joogno dad reer miyiga oo dadka meesha degaa ayaa si sharci daraa u yiminaya oo maayar ka dhex noqday miyigii. waxaanu leenahay maamulku gobolka saaxil iyo madaxweynaha arrimaha gudaha meel kasta waxaanu baaq baan u diranaa aanu gaadhsiinaynaa si degdeg arrinkaa in wax looga qabto haddii waxba laga qaban waayena berri ka maalin mid kuxume ka dhici doonta halka. meesha waa ku dhashay deegaanka meeshaan ahay waxa weeyaan meeshii xoolo daaqsinka ahayd ee xooluhu ay daaqayeen ay ku noolaanayeen ma ogolin in la seeso laga dhigo inaantoy dadka seesay magaalo laga dhigo oo magaalo laga dhigo inay laga joojiya dowladda Soomaaliland fariintaas aan diray. soo wada duub oo cabashada odayaashan ayaa ku soo beegmaysaa xilli deegaankaasi Xeedho laga hirgeliyey seesas iyo dhismayaal si sharci darro ah looga dhisay deegaankaasi. waana dhaliil dubtaal maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera. waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV magaalada Berbera.